gudoomiyaha jaamacadda Goolis ee Laascaanood ayaa ka hadlay dhul ay yeelanayso jaamacadda Goolis faraceeda Laascaanood. Faahfaahinta warkaasi waxay noo sii aanbaqaadaya wariyaheena Maxamed Shaqale. Professor Yusuf Ahmed Aflahaar, gudoomiyaha jaamacadda Goolis faraceeda Laascaanood, iyo waliba gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Goolis Mahdi Cabdiraxmaan Cilmi Jiidhe ayaa waxay ka warbixiyeen dhul jaamacadda Goolis horey loo siiyey oo dhismihiisa la qorsheynayo inuu dhowaan bilaabi doono. Professor Yusuf Ahmed Aflahaar, gudoomiyaha jaamacadda Goolis faraceeda Laascaanood, ayaa ugu horreyn ka warbixinaya dhulka jaamacadda la siiyey, wuxuuna ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha jaamacadda Goolis Laascaanood, wuxuuna si gaar ah ugu mahad celiyey xubnaha dhulka bixiyey. Halkan aanu joogno waa meesha la yidhaahdo Dhidinka ee magaalada Laascaanood duleedkeeda. Rabnaa halkan inaanu ku saahino dhul loogu deeqay oo la siiyey jaamacadda Goolis faraceeda Laascaanood oo uu bixiyey nin la yidhaahdo Faisal Jaama Alas ama Faisal Dhegaweyne. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo jaamacadda Goolis oo markii hore loo sameeyey in ay waxbarashada tayeyso oo ardadan aadayso gobollada kale gobolka u dhalatay halkan ay wax ku bartaan lana furay 2015 bishii Julaay. Waxaanu ku tala jirnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aanu kambaskan cusub ay jaamacaddu dhaqso ugu soo guurto dhismihiisana haddii Ilaahay idmo waxaanu bilaabaynaa sanadka cusub ee 2019 haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jira dhul kale oo jaamacadda laga siiyey isna dhinacaas bariga oo bixiyey nin la yidhaahdo Maxamuud Cumar Shaacuur oo isagana aan doonayno in aanu jaamacadda ku kabno dhismaheeda halkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxyaalahaasoo dhan waxaanu doonaynaa in aanu labadaa nin ee dhulka siiyey jaamacadda ee sida tabaruca u siiyey inaanu aad iyo aad ugu mahad noqno. Waxaanu rabnaa oo aan doonaynaa inaanu halkan ka caddayno qofkii danta guud ka qayb qaata if iyo aakhiraba Ilaahay wuxuu siiyaa waxay ku farxaan. Labadaa nin waxaan doonaynaa in aan sheegno in ay abaal weyn jaamacadda ku leeyihiin oo ay jaamacadda wax weyn ugu deeqeen. Waxaan kale oo aan rabaa dhismaha jaamacaddu maaha wax hawl yar, waa wax aad iyo aad u fara badan. Annagu waanu bilaabaynaa sanadka cusub ee 2019 Ilaahayna waa fududaynayaa wixii nagala qayb qaadanaya ee muxsiniinta ah, hay-adaha ah, dowladda ah, shaqsiyaadka ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaanuna u sheegaynaa inay jaamacaddu wax ku leeyihiin. Waxaan u mahadcelinayaa labada nin ee jaamacadda Goolis ugu deeqay dhulka. Dhulkaas oo run ahaantii ah dhul aad iyo aad u ballaaran oo jaamacaddu ay ka faa'iideysan doonto insha Allah. Mahad ballaaran baan soo jeedinayaa. Sidaa la sheegay waa sadaqad jaariyada hooyada iyaga u soconaysa. Waana barnaamij horumar ah oo wax badan taraya, wax badanna ka bedeli doona jiilasha cusub iyo kuwa aan weli dhalanba. Waxaan markaa sidoo kale ugu baaqayaa dhammaan bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda oo sida gudoomiyuhu sheegay dhowaan bilaaban doonta ilaa sanadka cusub haddii la haydmo. Laba muxsin oo runtii aad iyo aad baan maxay ahayd ugu mahadnaqaynaa labadaa nin ee la sheegay in labada daraf ay dhulka ka kala siiyeen. Waana maxay ahayd sadaqa tujaariya qofka maxay ahayd meel wax lagu baranayo oo wax lagu faa'iidayo deeseen maxay ahayd ku tabarucaa. Sida laynoo sheegay waxa uu helayaa ajaraad badan oo sadaqa tujaariya inaan jaamacadda Goolis faraceeda Laascaanood oo hadala oo runtii aan wax kale oo maxay ahayd hadal taagnayd inaan u soo jooday iyadoo la furay inaan waxaan kale u soo jooday iyadoo laga qalinjabiyo dabcadii kuwada ay ka soo baxday maantana inaan ka soo qayb galo iyadoo maxay ahayd loo dhagax dhigayo ama loo shaacinayo dhulka ay dhisan lahayd. Aad baan ugu faraxsanahay insha Allah, waana jecelahay inaan arko oo ka qayb galo iyadoo la dhisayna. Waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labada nin ee Faisal Yusuf Jaama Alas iyo ina Maxamed Cumar Shaacuur. Maxamed Shaqale, Somali News TV, Laascaanood.